كان ضوضي يلا وربحي نقصو قاري حبين كان عاو وهدلك إيو أدوينها. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وركو حاجة لقي بقادنا يا حبين كان عاو وحاجة فلوينك وري حسين أبري قد بدأ ورك عاو قدر كرون وحا كمد وزير كارمها الدبدة إيه جبوتي محمود علي يوسف الله صحيح هذا ما أنته الشيء سلقوه حوجين يو أود جديد كبرد إيه ريد كجارهان قان كتجورة أدنجرها جبان لقو قابل سن جبوتي كنيشي كومانو عشان قف أو كجران صد عسكري أو كم دعيدا كدولة دا كميل جال كإيه صوماليا أيا كل انتهي دقالو ما أنت كدعي عاصمة دا مقدشو إيه دلكا صوماليا دلك لبنان الشركة وصلت كوها رير لبنان عاصمة الضوحة دلك قدر أي الوصى والرمية شركة سي إن ويلس كمر لي هي قطب بقار كود دلك شينها وحلقوا الواقيب أسدح مع الموض أو برورديقة كدي بلوكرير كود في ودن كاسي إسنين تيانو صور دافني إنتا سي دا وضي الوا قطب بدي وركا ووينا هبين كان عاوا هاتنا أودي هرقلوبة وركا يغا أوردن وركي دلك وزيرك أرميها الدبدة يسكاشيغا عالميغا جبوتي محمود علي يوسف أيا ماانتا لسا هده الشيس اللغو حوجينا يو أود قاديدك بادة اي رايدك اي قاعنك تجورة الدنجرة وقا بلسان جابان جبوتي كينيشي كومانو مناسبة صحيحة الشيس كان أيا ماانتا لغو قبطي دارتا وزاردة أرميها الدبدة يو اسكاشيغا عالميغا اي جبوتي الشيس كان وحا او قيبك يهي iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal ee Djibouti iyo Japan waxaana lacagtan ay dhan tahay 865 milyan oo lacagta yenka oo u dhiganta 1 milyar iyo 400 milyan oo faranka Djibouti waxaa lagu soo iibin doonaa markab u kala goosha gobolada waqooyiga dalka iyo caasimada Djibouti sayha heshiiska waxa uu joogay adinjiri hore ee Djibouti ee dalka Japan إسماعيل الجلال أقاسمها علاقات كالبقي سود كأه محمد علي حسن أقاسمها أرمها بضع علي مرح أقص شرفات كجابان إي جبوتي مراد فارح أقاسم كدنع أرمها بضع أيام مارين دونا حولها مركب كاسي لسوي بين دونا دوانتا وزير كأرمها الدبدة يسكاشيغا عالمي جبوتي محمود علي يوسف وكها اللي مناسبة داسي وحا اوهم بليجي هير كوعان ايو مرا يو علاقات كا ادحايا لبدا دل اي جبوتي ايو جابان وزير كأرمها الدبدة اي جبوتي وحا اوهم دقي دولد جابان تاقرد كوادن اسيحو جينتا اسكاشيغا ادحايا لبدا دل اي جبوتي ايو ودن كاسي جابان كدب قبلك على صريح وزير دلنتا يو سبورت قابل سنة دخيس كي تمشلينتا حسناء برخة داود ايا وحي تكتي شري حرون قبلت كتجورة او يدو مقالده وزير دو اي كسو جيدو اما او دلتي وزير دا وحا لسعودي وفتي بلاران او كمد يهين اكال كالياش اغدو اي مزوليين تلامها كلادوان اي وزار دا اي مدحا كتحي waxa kala la socotay gudoomiyaha gudiga qaran ee ciyaaraha olombikada ee Djibouti Aasha Cali Garad waxa ku soo dhaweeyay gobolka Tejora markii ay tagtay gudoomiyaha gobolka Tejora Abdirazaq Daoud Ahmed iyadoo ay joogeen masuuliyiinta maamulka iyo wakiilo ka socday bulshada rayidka culimaawdiin iyo dhinaca militaryga waxaana wasiirada sportiga ee dhalinta xasna barxa daawud ay la yeelatay fadhi xidid ah iyo wargelin isugu jira madaxda ka socota dhinaca maamulka bulshada rayidka urada dhalinta iyo haweenka ee magaalada Tejora kuwankaasi oo lagu soo qaaday dhinaca arrimaha kubcinta sportiga ee dhalinta ee gobolkaasi Tejora waxaan halkaasii ay hayday
سؤال كلا بعدي وزير دكتور لنا قبل ذلك جدي سكدي مركي أي صمرتي أدوات مجلة على صبيح كوتا لا كونفورتا ذلك boqoshada idu maanta waxay qayb ka tahay xiriirka aan la sameynayo ama ay wasaaraddu la sameynayso gobolada dalka kadib markii dhawaan uu magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle xilka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha waxaan amba qaaday inaan xiriir la yeesho dhammaan gobolada dalka si loo sii xoojiyo arrimaha la xiriira dhalinyarta ciyaaraha iyo dalxiiska wasaaraddu waxay taageeri doontaa dadaal kasta oo ay la yimaadaan dhalinta goboladu waxaa rawaan in si wada jira ay u shaqeeyaan gudiyada gobol ee ciyaaraha iyo gudiyada maamulka xarumaha horumarinta bulshada waxaana waajib ah iyada oo ay dunida oo dhan dhibaatooyin haysan dhalinta in si wada jira dadaal lagu galo badbaadinta dhallaanka isla gobolka tajuurre wasiirada dhalinta iyo sportiga xasna abarkha daa'uud waxa ay soo booqatay xarunta horumarka bulsho ee ku taala magaalada tajuurre iyo waliba garoonka cusub ee xagga ciyaaraha ee tajuurre waxaana wasiiradu ay ka heshay soo dhaweyn wanaagsan dhalinta gobolkaasi waxaana ay soo booqatay qolalka ciyaaraha iyo qolka buugaagta lagu akhristo waxaa lagu soo dhaweeyey ciyaaro hidde iyo dhaqan ah dalinta gobolka tajuurre ayaa ku soo bandhigay dhowr tufsiyo dhinaca ciyaarta karateega iyadoo halkaasi uu joogay gudoomiyaha gobolka tajuurre cabdirasaaq daa'uud iyo gudoomiyaha golaha maamul ee tajuurre waxaa kaloo uu joogay munaasabadaasi wakiilo ka socday ururada dhalinta ee ka jira gobolkaasi tajuurre sidoo kale wasiirada sportiga iyo dhalinta xasna barkha daa'uud waxa ay soo booqatay garoonka ciyaareed ee ku yaala gobolkaasi tajuurre ee waqooyiga dalka waxaana wasiiradu munaasabadaasi awgeed ay guddoonsiisay adeeq ururada dhalinta ee ka jira gobolkaasi tajuurre si loo xoojiyo dhinaca howlaha sportiga ee gobolada munaasabadaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey iyadoo halkaasi ay soo bandhigeen dhalintu ciyaaro kala duwan oo qayb ka dhinaca xoojinta sportiga waxaana wasiiradu ay siisay hadyado kala duwan ururada dhalinta ee ka jira gobolkaasi tajuurre isla maalintii shalay wasiir xasna barkha daa'uud waxa ay soo booqatay goobta dalxiiska ee sable plan oo u jirta 5 kilomitir xarun goboleedka tajuurre wasiiradda oo la socday gudoomiyaha gobolka tajuurre cabdirasaaq daa'uud iyo waftigii horkacaysay waxa ay ku boorisay dhalinta gobolka tajuurre inay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqa dhinaca maamul goboleedka gobolkaasi tajuurre oo le ayaa tiri wasiiraddu khayraadka dhinaca dalxiiska qaar ka mid ah dhalinta gobolka tajuurre ayaa si aad u soo dhaweeyey booqashada wasiiradda dhalinta iyo sportiga marwo xasna barkha daa'uud ay ku tagtay gobolka tajuurre ee ku yaala waqooyiga dalka imtixaanada jaamacadda jabuuti ee sanad dugsiyeedkan ayaa bilaabmay bishii hore ee abril waxaanay socon doonaan ilaa iyo bartamaha bisha juuliye ee soo socota wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare mudane cabdi ibraahim absiye oo ay la socdaan kalkalaashiis ugu dhow ayaa soo booqday maanta habsami u socodka imtixaanadaasi sanadkan ku dhawaad 2624 arday ayaa u qoran qaybaha kala duwan ee jaamicadda sanadkan waxaa muuqda korokaca tirada ardayda marka loo eego sanad dugsiyeedkii kal hore
وحيابها كعصب سند كان وحا كمد قيبتا حرشا دقالها إيا مارينتا إيا أساسك واحد عصب قيبتا الدلحيسك وزيرك عبدالشاد قرانكا يتعليين تاسره مدان عبدي إبراهيم عبسيي أيا لقسي واربحين كو صابسان حابسامي وصعود كا امتحانة داسي لنا جامعة دا جبوتي كواسي وصعون دونا إلا إيو أبرتمها بشا جوية إيسو صعودتا جامعة جبوتي جامعة دخلنا جبوتي إني سيونك سنة أي نوداين تاسيو مارتي أي أن أرين تاسينا أي مارتي لقوا صوت دقيقة له معلمين تا أي مارتي مسؤولين تجامعة دا أي أرضي دبا أنا قوم هاد نقي إنه سيدو نك سنة تحمد ويسنة خي نوداين بركة تحمد أسي أن حد يعك هلا قبت دا أو قبت من سيتين فرسد وتكنولوجيا أن لبقى يبدا يوكل بلا من قلادة تبارك وبحيسية تبارك بشه أفريل سيب أحد قلادة سي مركزي waxay maamulka taamada si bishii afraad ee sanadka meelaha 12kii tiyo taamada si aan aad ugu guuleysano si wanaagsan ugu dhaan qaybtii qoraalka hayd iyo qaybtii markay oraashada hayd oraalka ama oqalka haydba iyo qaybtii markay toobarka ee gacaneed bahayd qaybtii labadna sanadkan markay si wanaagsan ay ugu dhacday iyadoo bishan may ay bilaabeen taamadu saddexdeedii ilaa imka soo dhan iyo ilaa hadii la raadto ilaa berito la ino soo doonaan bishan markaas may 19kii ay ino dhaman doonaan markaa xarajeeyay taamada siinay sida ay si ka wanaagsan sanad walba ay tahay ugu dhacan tiyo haddii tola maartay jamacadeen oo jamacad madax banaan ay tahay dadkeenuna haddii tola ay fahmeen qiimaha jamacadeen oo leedahay iyo toobarka lagu qatay in qiimaha uu leeyahay badmaadsan tii lana ah la dagaalanka cudurka sida gaah dugsiga champion ee ku yaala caasimadda Djibouti ayaa lagu qabtay maalin wacyigelin oo ku saabsan la dagaalanka cudurka sida gaah waxaana hormood ka ahaa mas'uuliyiinta dhinaca waxbarashada oo kaalmo ka helay barnaamijka la dagaalanka sidaaga ee xagga waxbarashada ardayda dugsigaasi ayaa iyo macallimiintooda ayaa ku soo bandhigay heeso iyo wali majaajilooyin ku saabsan halista cudurka sidaaga uu leeyahay waxaana munaasabadaasi u joogay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dugsigaasi champion ee ku yaala caasimadda Djibouti waxaana ardaydu ay si aad ah uga wacyigeliyeen ardayda digooga halista uu leeyahay cudurkaasi qarnigan ee sidaaga dhinaca Soomaaliya shan qof oo saddex ka mid ah ayaa ciidanka dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dagaalo ka dhacay caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya gaar ahaan suuqa xoolaha ee degmada Hooriwaha ee Muqdisho dagaalkan ayaa bilaabmay kadib markii kooxaha kacdoonka wada Muqdisho ay weerar ku qaadeen ciidan iyo ku wada ilaalo aagga suuqa xoolaha gees kale baarlamaanka dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay shirki dhawaanta ka dhacay Djibouti ee qaramada midoobay hormoodka ay ka ahayd waa kan Mukhtar Axmed Hiraabe oo noo haya falada warkaasi baarlamaanka Soomaaliya ayaa taageeray isla markaana soo dhaweeyay wada hadalladii dhawaanta noo bilowday magaalada Djibouti ee dhinacyada iska soo horjeeday dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ee isbahaysiga dib u xoreynta xildhibaane Zainab Maxamed Amir oo ku hadlaysay magaca baarlamaanka Soomaaliya iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay rajo wanaagsan ka muujisay wadahadallada ka bilowday isla markaana wejigooda labaad lagu ballansan yahay dalka Djibouti horta hore annaga dogasha lagu fidiyay Djibouti maanta aniga mid ma ku horeysa ma aha hore asagoo keligiis ay ku koobantahay ee jamhuuriyadda Djibouti keliya ku koobantahay ee madaxweynaha Djibouti ku koobantahay ayaa hore loo fidiyey mar kastana anaga waxaan ka filanaa goobasha Djibouti lagu dhiga mid hirgelaysa ayaan ka filanaa aan ka sugaynaa sidoo kale xildhibaane Zainab Maxamed Aamir waxay jimciyadda qurumaha ka dhexaysay iyo xukuumadda Djiboutiba ku bogaadisay ee doorkooda ku aadan isu keenidda dhinacyada fikirka ku kala duwan ee Soomaalida Djibouti lagu qabtay shirka hormoodna ay ka yihiin jimciyadda qurumaha ka dhexaysa laakiin nin kale iyo waddan kale waa u bareeri waaye waxaa u dhigtay xabadka u dhigtay dowladda Djibouti ayaa u dhigtay iyadoo mar kastaba ku ammaanan inay hormuud tahay siday Soomaaliya nabad u noqon lahayd sidii walaalaha ay jaadka yihiin ee la jaanqaad lahayn adduunka ugu dambeyntiina waxay xildhibaanadu ka warantay dhibaatada ay haweenka Soomaaliyeed ka dhaxleen dagaaladii aan dhamaadka lahayn ee muddada 18 sano ah ka socday dalka Soomaaliya waa ogtihiin 18 sano ayaa waddanka naga Soomaaliya dagaal ka socda haddii aan nahay marka haweenka Soomaaliyeed aan ahay gabar baarlamaanka Soomaaliyeed ka mid ah waxaan ku hadlayaa marka
maanta chaas u yeeshay inaan ku hadlo magaca barnaamijka iyo magaca wada Soomaaliyeed haddii dad baratay dibadda joogtay ee gudaha joogtay annaga haway ka tahna dhibaatooyin badan baa laga soo gaaray dagaalada sokeey ee ka dhaca ee wadanka Soomaaliya gudaha gaar ahaan magaalada Muqdisho haweenka Soomaaliyeed maanta meel alla meel ku nool yihiin kuwii Muqdisho deganaa lama garanayo dhawaaka meel u jir lama garanayo haweenka shaqo u shaqeyn jira ubadkooda ee biilinaya maalinta meel ku sugan yihiin ma jirto dhibaatadaasna waxaa keenay dagaalka sokeey ee ka socda wadanka Muqdisho aniga eednina ma saaraya aniga waxaan ka mid ahay xukuumaddii ama waxaan ka mid ahay baarlamaankii Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya dhibaatada maanta ka jirta Soomaaliya labada dhinacba waa u siman haddaan nahay dowladdi hadday yihiin ragga mucaarad taageerada baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan dhinaca dib u heshiisiinta ka soconaysa ama ka dhacday dalka Jabuuti waxay ku soo beegmaysaa xilli dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u dhuundaloodaan amaba ay dhagaha u taagayaan dib u heshiisiin waarta ee laga gaaro howlaha haatan ka soconaya amaba lagu balansan yahay dalka Jabuuti Mukhtaar Maxamed Iraabe RTD Muqdisho wariyahayaga noo fadhiya magaalada Muqdisho Mukhtaar Maxamed Iraabe oo soo diray warbixintaasi muuqaalkaad ku arkayseen xagga wararka caalamka gaar ahaan dalka Libnaan shirka ka socda magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar ee lagu dhadhaadinayo kooxaha isku haya wadankaasi Libnaan ayaa lagu soo warramayaa shirkaasi in weli la isku hayo qodobka qaarkood waxay noo haya faallada warkaasi Xuseen Barre wada hadalladani oo ku yimid dhexdhexaadinta dalalka jaamacadda Carabta ayaa waxa ay sheegeen mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Lubnaan ee iyagu ka qayb qaadanaya wadaxaajoodku in ay rabaan in arrimaha la isku hayo oo dhan lagu soo afjaro inta magaalada Dooxa la joogo ee aan lagu noqon dalka Lubnaan taasi oo ay sida sheegeen qayb ka ah heshiiskii lala galay guddidii dhexdhexaadinta jaamacadda Carabta ka socotay ee iyagu Beirut tagay arrimaha laga wada hadlayo ayaa waxaa ka mid a sida loo qaybsanayo kuraasta dowladda wadaaga ah ama si dowladda midnimada qarana iyo qaanuunka ama xeerka doorashooyinka iyo in lasoo doorto madaxweyne la isku raacsan yahay kaasi oo ah taliyaha ciidamada Lubnaan Michel Suleiman xubnaha ka socda xukuumadda Lubnaan ayaa iyagu qaba in arrinta ku saabsan xeerka doorashada lagaga hadlo gudaha baarlamaanka Lubnaan ee magaalada Beirut hase ahaatee mucaaradka ayaa iyagu diidan tallaabadaasi wada hadalladani ayaa maraya maalintoodii afraad mana jiraan wax natiija oo ilaa imika ka soo baxay wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil oo sheegtay ama shaaca ka qaaday inay u baahan tahay waqti si ay uga fikirto qorshaha nabadda ee ka soo yeedhay dowladda waddanka Masar waa kan warbixinta warkaasi mar kale Xuseen Barre wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil CV Livni ayaa sheegtay in Israa'iil ay ka baaraandegayso qorshaha nabadda ee ay Masar soo bandhigtay madaxa sare ee sirdoonka Masar Cumar Suleiman ayaa qorshaha nabadda ee Masar kala hadlay madaxda Israa'iil isagoo oo tilmaamay inuu ku rajo weyn yahay in ay natiijo sare ka soo baxdo tallaabadani ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay dalka Masar gaareen wafdi ka socda Hamas qorshaha xabad joojinta ee Masar ayaa dhigaya in Hamas ay joojiso gantaalada ay ku soo rido deegaanada Yuhuuda iyo in Israa'iil ay joojiso weerarada ay ku qaado rayidka Falastiin Israa'iil ayaa iyadu sheegtay inay ka cabsi qabto in Hamas ay xabad joojinta ka faa'iidaysato oo ay hub ka soo qaadato dalka Iran gees kalena waxaa maanta ku kulmaya dalka Masar madaxweynaha dalkaasi Maxamed Xusni Mubaarak iyo wasiirka difaaca ee Israa'iil Yuhuud Barak oo iyagu ka wada hadli doona qorshaha nabadda ee ay Masar soo bandhigtay dalka Shiinaha waxaa maanta lagu dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiqa kadib dhulkariirkii ka dhacay waddankaasi Shiinaha isniintii aynu soo dhaafnay magaalooyinka waaweyn ee dalka Shiinaha ayaa maanta waxaa mar qura laga wada maqlayay sawaxanka baabuurta iyo makrafoonada codadka baahiya iyada oo loogu baroordiiqayay dadkii ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay gobolka Sichuan ee dalkaasi Shiinaha calamada Shiinaha ayaa hoos loo dhigay iyada oo safaaradaha Shiinaha ee caalamka uu ku leeyahayna tacsi lagu qabtay sidoo kale waxaa hakad la geliyey u diyaargarowga ciyaaraha olombikada oo ay sanadkani Shiinuhu soo qabanqaabiyeen iyada oo si weyn arrintaasi ay Shiinuhu ugu diyaargaloobeen dadweynaha Shiinaha ayaa iyagu maalmahani u dambeeyey si bini aadanimo oo mutadawacnimo ah u kaalmeynayay dadka ku waxyeeloobay dhulgariirka ka dhacay gobolka Sichuan
iyada oo dhig la shubayay isla markaana lagu tabarucay dharka iyo raashinka tirakoobkii u dambeeyay ee ka soo baxay dhul gariirka ayaa sheegaya in ay ku dhinteen in ka badan 30,000 oo qof waxaana ku dumay 7,000 oo dugsi iyo waliba 1,000,000 oo aqal oo ay ku noolaayeen in ka badan 5,000,000 oo qof oo iyagu barakacay dawladda shiinaha ayaa gobolkaasi u dirtay in ka badan 130,000 oo askari si ay gacan uga geystaan u gurmashada dadka ku waxyeelobay dhul gariirkii ka dhacay gobolka Sichuan agees kale Japan afayano hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Japan ayaa shaaca ka qaaday in dawladda Japan ay u direyso wadankaasi Shiinaha dhakhaatiir gaari doona maalinta bari wadankaasi Shiinaha si ay uga qayb qaataan hawlaha gurmadka qodobkaasi ugu dambeeyay daawadayaal warkayagii habeenkan caawa ee telefishanka jamhuuriyadda Djibouti waxay kala qayb qaatay Xuseen Barre waxa nagala socoteen telefishanka Djibouti iyo dabcan satellite-ka cidii u dhaafay warkayagu waxaad ka heli kartaan bogayaga internet-ka intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamid ah haduu rabbi noo aqbalo inta ka horeysa waxaan igii tageynaa dhamaateedaba nabadgelyo iyo aman Allah